salaad magrib kadib markii lagu galmiyo ninka xoo yar waa taxadir badan uu lahaay in wax way zaad loo raadinaa waa ogaay waxaad u malaynaysaa waa nin loo sheegay in caawl dil doono kula zaaid buu waxaa weeyaan meelaha iska firfiinaya macnaha shaka buu qada kulle waa shaqada nagu cusleed bay taas oo shaqada nagu adkeed habeenkaas wali dadka labo iyo saddex bisa buu fujinaasa toddoba waxaan ku dhufana anugu shabaab weliya ma noqon kama mid noqon mana ka mid noqon doon mafaano gaariga la sheegaya qariiqa waa jira waxaa jira saldhigga bambada waa jirtaa ku tirsanaanshahay ogol al-shabaab waa jirtaa 2012 ku biiristeedi waa jirtaa gaariga qaraxa waa jiraa waxa kale oo jira waxa weeye nin la dhahayo oo nabadoon ah oo aan u sheegay laga yaabo inaa warbaahinta ba ka daawateen oo la itusay waa jiraa intaas oo dhan waa jiraan muwakilkayga uu kaga cabanayo xukunka dilka toogashada loogu soo xukumay darajada koowaad ku soo xukuntay uu ka cabanayo oo se qiraal u ahayn dilalka lagu eedeynayo dembiyada lagu eedeynayo qayb qiraal buu yahay qaybna qiraal uma aha dilkaas lagu xukumay ayaa rafaanka soo qaadan xeerka habka ciqaabta qodobkiisa 1996 waa ka hadlaa da'yarta qaabka loo xukumaayo wiil khaasatan qodobka 60-aad xeerka ciqaabta ma la tixgelinin marka asbaabta aan soo qaadanay waxaa kaloo ka mid ah nin yar oo xanuunsan u ahaa oo si luu ogaayeyna weligiis shabaabnimo iyo barnaamijkeedan unu ahayn laakiin uu yahay nin dhalinyar ah xanuunsanaa sil ii sheegeen uu u socday tahriib safarna uu ahaa laakiin dhib male waa xooggeeda iyo waxeed waa gadaala ka sheegi doonaa eedaas hadda la ii akhriyey waa galay iyo ma galin iyo doodaan ka qabaa anas cabdulqaadir cali loo yaqaano salmaan xanad cabdilaahi eedaas ma gashay ama ma galin ama doodaan ka qabtaa salmaan mar allaal minkaa soo qabtaba wuxuu dhahay anigana hebel hebel baa dilay hebelna waxaa dilay ninka la yidhaahdo aadan aadan gacantiisu ku baxay aadan baana afkiisa igaaga qartay mudana guddoomiye ilaahay hortiisa haddii dembi leedahana anaa la tegaya ciqaabna ku mutaysanahay mudan soo ka qabtay shabakadan cimrigeedna soo gaabiyey waxaan kaloo maxkamadda hor keennay dhammaan cadeeman lid ku ah eedaysanayaasha maxkamadda horteeda jooga eedaysanayaasha maxkamadda horteeda jooga waxa ay halis ku yihiin khatarna ku yihiin nabadda iyo nolosha iyo hantida iyo horumarka ummadda soomaaliyeed waa eedaysanayaal aqoon u leh iyo xirfad tababar aad heer u sareeya u qaba dhagarta ay ka maleegayaan shacabka soomaaliyeed dhexdeeda waxa ay geysteen tiro dilal ah oo maxkamadda horteeda aanu ka cadeynay saddex dil oo uu ka geystay magaalada gaalkacyo weliba labada dhinac dhinaca puntland iyo dhinaca galmudugba dilal uu ka geysan jiray qaraxyo uu ka geysan jiray dadka wuxuu ku dili jiray marka masaajidka ay ka soo baxaan xilliyada salaada keliya uu gaadi jirayba meel kale kuma gaadi jirin magaalada isagoo jooga ma gaadi jirin maqaayad kuma gaadi jirin masaajidka keliya uu ku gaadi jiray eedeesana anas shabakadan asagaa wuxuu ka ahaa amiirka ahaa dilka la geysanaya iyo wax alla wixii la geysanaya asagaa qorsheynaya hadda markii qaraxa la sameeyey oo eedeesana aadan la qabtay uu ka war helay wuxuu isku dayay inuu ka baxsada laamaha amniga bacdama uu ogyahay aadan inuu sheegi doono shabakada inteeda kale number one wuxuu isku dayay hubkii iyo miinooyinkii qaraxyadii meesha u taalay inuu ka bixiyo isaga balse ciidankii ayaa uga hormaray oo alaabtii ka soo qaaday meesha ciddii joogtayna soo qabtay eedeesana isagoo dhanka puntland xigta ku dhuumaalaysanayo raba inuu fakado ayay laamaha amniga ka war heleen wayna soo qabteen meeshaas maxaa ka cad eedeesanahana waa qirtay faldembiyeedka uu geystay wayna ku caddahay oo cadeymihii iyo marag muujinadiina maxkamadda loo keenay haddaba eedeesanaha labaad oo ah aadan mursal waxaan ku haynaa uu isagana uu qirtay faldembiyeedyada hadda maxkamadda uu ka hor qirtay oo ah inuu ka tirsan yahay al-shabaab gaar ahaan qaybta jabhadaha uu soo maray
دقال الله أوكي قيب قلي إلا هيران كدعي لنبر لبو إنو قراحية كدعي قبل كمدو قارهان مقالة قال كعيو وإساقة كدن بي بمبا إنو صليب كتوري إنو قاريقا مينة هاد اللو قرحينا وإساقو قرحيي سيداسن اللو قبتوه قرتي وحو ديداني هاي أهري وقرتي محكمة درجة كوادنا إكو هشي فالدنبية الدل أهم قف شعبه أو كسب بحي مساجدك أيها واحد على إن لبدا هذا سنة وكقرنا مركه رديلك إنه جيست أنس أسرع وصافر صدقني كل دليل لها بس أنت هوش إيه سعتي وإزبدل أنس أو يسيري على وقبل لكن نك على كوميشن هذا أيه هول قلي هذا ويردل لك وحاول نك عاجة وتمه كان كلاوي هذا نوحه دلي نك عاجة وتي أو أهان الشعب أو أن واحد دول حتى كتر سنين مجرن واحد كده حياة إذا سنة محلها نيك ودلي أو شعبته سبريرة أو كتلاجل ودلي هل كان نيك الله هو مجاعب أنس ومركي دم بجدال كدلي عبد دار نيك الله هو مجاعبي أو ور مركز إنه دل آذن معناه نيك عاجة وتمه نيك كلا دل مركو أولي هاي أو نيك عاجة وتو آذن دلي نيك صاهري أو الربيين اللي دلو نيك أنا دلي أنسة وعد هاي واقرتي مقالة محكمة الصهر برنجني عدو البنوي أركي كتاع لبعضن هذا سنة في الدنبيدي دي إجستين وحي هين عاد استيال في الدنبيد أو الدنب يكون نقطة عاد استي هين وحي هاد إن محكمة الدرجة كوال عيد ماذا قال بكسر المرك كل حكم تي دل كتو جشدة أها أو أها خصاص تي دل كي إجستين إن لقفوا لي هاد عدالة تاسع هاد إنه هلا هذا بقى بعدما هذا سنة أنس وأجي هاي شرعية يحرر كدلك كجرو. سداس أوجد أيو مدو صدم بريئة أنت إنسان كبر عن رعفان كرعفان أسوقاتي. وحان محكمة الصريعة إذا ماذا قلبك سدا شرفت لك عود سنايا. أيدو فيرين إيسو مرحومين تي أي دلين هذا سنة عشان قعنتوا ذي كود دلين. كتر سناشيه أي كتر سنايين كواحد إنه بديت كي على الشباب. لبنياشي داوعة أها إلا يهدى إسبتالة ويالو قاركونا دالك قويس وحلوغا قبان واي إدبد الله قادي داو عودة أيضو فيري نيسو سي عدالة أهلان وحان محكمة شرفت له إذا ماذا قلبك سيدكوعد سنايا إن إذا سنياشان أي ماركا لكو حكونتو إسل عقابتي فالدنبيتك إيجيستين أو أه دل توقش أه إسل ماركا أنا محكمة سريع إذا ماذا قلبك سيدا أيضو فيري نيسو dibaatadii ay sanayashan ay ku hayeen magaalada Galkacyo oo laga qabtay gadaashood wax faldambiyeed al shabaabnima ah oo ka dhacay magaalada Galkacyo ma jirto shabakadii ay ugu dambeysay ayay ahaayeen waxa codsanaya in sida ugu dhaqsiyaha badan ee sanayashan loogu fuliyo dilkii toogashada ahaa ee xaq ay u lahaayeen maxkamaddu ma santa xamar oo joogay dhaqtar daawol siinay toonajeed bisha sanad ka soo bilaabo 2019 ilaa 2019 toonajeed bisha 2019 نن حمر جوها داو عاف ماذا وقادنا مركي دنبي عابي وحويشة سوحة سوغو جيفو إرو كبح سدي لعاق شن بغولو دولار نكاقاتي ميلو آذن وقووي السوغو رادنا ايو راد كيسو كومقان ميل كسو التقي واوايي مركي دنبي وحوكوار هلي يار كيسي أولاق سود دي تلفشنك أولاليا هاي والشباب maxkamadana waxay ku xukuntay dil daawooyinkii warqadii isqaadahay dhaqtarkii wixii oo dhan daawooyinkii waa ay soo qaaday ay soo koobiyay waa kuwan marka kolen maxkamadana waa u soo dhiiba maadaama cadaan xafiiska xirlaalinta 114 110 163 oo ay ahayd daboolka inuu ka qaado inuu Anas dambe galay ninkii galan uu yahay oo ku guul dareysto uu keenay way maxkamadda sharafta leh waxa ka cusanaya anagoo raacsiintaydi iyo wixii hore waafaqsan maxkamadda sharafta leh inay Anas Abdul Qadir Cali ay u fiiriso qodobada aan u soo qaadanay racfaanka oo da'yaraantiisii ah xukunkaasna ay ka jabiso xurriyadiisana dib ay u soo celiso maxkamadda sharafta leh waa mahadsanta mudane gudoomiye dambiyada uu qirsan yahay maadaama qiraal uu yahay dambiga maxkamadana uu sameeyeen waxaan maxkamada sharafta ka codsanaya xukunki hore ee maxkamada ay ku xukuntay ee dilka inay jabiso
ugu bedesho xukun ka duwan maadaama aysan cadeyn dilka uu geystay maxkamada horteeda uu ka cadaanin oo cadeyn dhameystiran aysan oolin in xukunkaas maxkamadu ay jebiso mudane gudoomiye maadaama dhibanana uusan jirinin cid hadda wax ka dilo cadeynaysa uusan jirinin dambiga loo haystana dambi dowliga uu yahay oo ciqaabta dambi uu dalka ka galay asaguna uu qirsan yahay maxkamada sharafta leh ka codsanaya xukunka hore darajada koowaad inay jebiso wakiilkeena xabsi loogu bedelo maxkamaddu waa mahadsanta maxkamaddeena sidaas ayay noogu gabagabaysan tahay وبالله التوفيق isbitaalka dawo clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxa ka mid ah daaweynta dhiciska daaweynta dhalmo la'aanta daaweynta infectionka daaweynta caada wareerka sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada daaweynta probiotika iyo qaliimadooda daaweynta kaadi baxsadka socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daweynayo isbitaalka waxaa ka howlgasha doktoraysa qamar taawane axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka urku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamugaan dawo clinic